هدبا خلافات كاسي تاجن حقيقي لقى هذايا يدو دوان بوتلان يجوبلان اي كوباقين ان شير لي سوغي مادو بلسا ايسن موقنين صورتا قال لي مدى شركاسي انو دعو هدبا عقبادا ان هرتاجن دورشوين كصوماليا اي باقشادا شركاسي اي كوباقين بوتلان يجوبلان اي وحان كوريسان اي بروفيسا عبدي اسماعيل سمتر او وحكا ديغا جامعة دو كويا لمرايكن كي يكون فرافريكا بلسا هاتان عبدي اسماعيل مقدش اي يوجوغا عزاشا عمر عثمان اي او الرمي waxay u eegtahay waxa weeye qoladan la dhaho beesha caalamkuna way ku raaceen Puntland iyo Jubaland in shirka la qabto oo dadka Soomaalida ee siyaasadda ku jira oo dhan loo dhan yahayna waabto waxaa moodaysaa magaalada Muqdisho marka dadka dhageysatid wixii Soomaalidu loo oran jiray wax badso wax beel bay leedahay marka waxa moodaysaa madaxtooyadu inay doonayso si iyadu ay u soo noqoto inay xukunto maamulka doorashada meel adduunka taa laga ogolaan karo oo sheegan karta in la doonayo nabad in la dhisana ma jirto marka madaxtooyadu way ka cagajiidaysaa iyo cidii la socota ayaan dhashada kale taasoo raacday maanta waxay in madaxweynuhu saxeexay 13 xubnood oo guriga sare laga siinayo una sharci ka oolin guriga sare Soomaalida laga siinayo gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho una xataa sharci ka oolin marka waxyaabo fara badan oo isbarbar ordaya oo xarbudaya ayaa arrintan jira taas ayaa keentay inuu ka jawaabin baaqa loogu yeeray ee leeyahay isku nimaadna waqtigu uu dhamaanayo maadaama beesha caalamku ay taageertay baaqan ka soo yeeray ee maamulada Jubaland iyo Puntland ma kula tahay in dawladda ay cadaad isku saari doonaan in dawladdu ay aqbasho oo shir la isugu yimaado cid ilaahay uma khasbi karo qof bini aadam ah laakiinse intii awood la isticmaali karo waxaan islaahay beesha caalamku way isticmaalaysaa haddii madaxtooyadu arrinta ay ka dagaalayto dadka Soomaalidu intooda badan ma hayleeyeen waa in la isku yimaada oo la wada hadlaa oo la heshiiyaa waxa dhacday taariikhda Soomaalida in midan baarlamaanka Soomaalida iyo dawladdiisa ee waagi Cabdullaahi Yuusuf loogu yeeray Nairobi meel la keyay amar la siiyay sida lagu bedelay oo Cabdullaahi Yuusuf laga bedelay markii dambe Sharif uu noqon doono madaxweynaha wadanka waxa kale oo dhacday in isaga madaxweynaha hadda jooga ra'iisul wasaaraha Uganda loogu yeeray oo laga xayay iyey jagada iyo maamuska uu lahaa ilaahay idinkii waxaan baryaynaa inayna taasi dhinaca caabtaynkaas aanu dhicin oo madaxweynuhu inuu garto in nolosha dadku ay ku dhisan tahay is-ixtiraam sharciiga la maqlayo iyo wixii la caana maala hadii kale taas ay isagana u dambeyn doonto ka aamusnaanta dawladda ee Baqan Puntland iyo Jubaland ma sababi karaa in khilaafku uu sii xoogeysto waxa weeye meeshan runtii dawlad Soomaaliyeed oo la xadle oo awooddeedii leh oo hantideedii leh oo rayidkeega haysataa ma jirto runta markan kuu sheegay magaalada Muqdisho aanan hadheer joogaa waxa weeyaan dadku way qawsteen baad moodaysaa inay wanaag una kasoo baxeen filo Soomaaliya maanta macnaheedu markaa waxa weeye waqtigii uu dhamaaday February 8-deedana waa la dhaafayaa laakiinse baarlamaanka ayaa sharci soo saaray muddo hore oo labada aqalba istaafiyeen madaxweynuhuna uu saxeexay oo oranaya hadii la xil soo baarlamaankan uu sii jirayaa ilaa baarlamaan la soo doortay uu yimaado oo fariisto taasi waa mid marka baarlamaanka muganshaha kama baxayo ee madaxtooyadu way ka bixi doontaa waxa weeyaan baarlamaankaasi inuu doorto qof madaxweynaha oo ku simaa ilaa inta doorashooyinka la qabanayo taasina waxaad moodaysaa doodeedu inay international community ama beesha caalamka ka dhex bilaabantay marka madaxweynaha waxa uu runaan lahaa inuu istaba qabateeyo sharafta iyo qiimaha leh ee wadanka uu ilaaliyo uu dadka la heshiiyo una isku dayin inuu waxan sameeysto uu boobo walaa hadda sida muuqata shirkii waa uu baaqday marka maxaa xigi kara maxay yihiin talaabooyinka la qaadi karo ee xigi kara waxyaabo fara badan baa suuragal ah laakiinse waxay noqon doonto Allaah og waxa la isugu yeeri karaa labada guri ee baarlamaanka madaxdooda waxa la isugu yeeri karaa gobolada oo dhan ayay isugu yeeri karaan waxa ka maqnaanayo madaxweynuhu ba marka ka maqnaanayo haday taasi dhacdana waxa weyn isaga way u dhamaatay marka waxa way dhici kartaa waxaanan isleeyahay way ku tashanayaan qoloyinkan ee la leeyahay beesha caalamka iyagu intoodii badnay ka qayb ahaa qaskan meesha ka socda way sameyn karaan waayo waxay ka baqanayaan inay fowda meeshan ka dhacdo uu dagaal ka dhaco waxyaabaha soo gaariyay wararka aan hoos ahaan u maqlayna waxa ka mid ah in xataa qolooyin fara badan ciidamada ay urursanayaan oo magaaladaba ilaahay kama dhige rabshadii ka dhacdo taasna way ka hortagi doonaan oo intaa kale ayay isugu yeeri doonaan taasina isaga ayay meesha ka saari doonta walaa si guud markaad u eegto professor ee waqtiga yar ee harsan iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka xaalada Soomaaliya sidee buu kula muuqdaa waxaan islaahay waxa weeye mucaar
xaridku iyo muhaafidku ba haday dadka u daneynayaan in imika la dhaho muddo 3 bilood waxaan ka badnayn ayuu baarlamaanku si jiraya hatta waxaan oran lahaa 3 bilood madaxweynuhu isaguna la joogo meesha laakiinse waa in la keenaa qorshahayna id kale bedeli karin oo oranaya gudiyadii dib ayaa loo sifeynayaa waa in la soo saaraa ilaa 15 shadabadeed waa in soo baxaan oo jid cad oo la qeexaysta loogu dhigaa bil ilaa bil iyo badbaadada gurigii sare la doorto 2 bilood dabadeed la doorto guriga hoose 3 bilood inta gudahoodna lagu doorto madaxweynenimada way dhici kartaa waa suuragal hadii taa la seen la yeeli waayo waxaan ka baqanayaa oon wadnaha farta ku hayaa in waxaan la jeclaysan doonin meeshan ka soo bixi doono Cabdi Ismaaciil Samatarow BBC da u warramay